Somaliland, madaxweynaha iyo dowladda Somaliland iyo shacabka Somaliland aad iyo aad ugu soo dhaweeyeen walaaladoodan maanta lagu soo booqday waddankeena. Cilaaqaadka Kenya iyo Somaliland waa cilaaqaad caqiim dheer oo muddo badan jiray oo taariikhi ah. Waxaanan halkan ku wada hadalnay maanta waftiga halka madaxtooyada dhexdeeda inay labada waddan ee walaalihii waxyaabo badan wada qabsadaan. Dowladda Soomaaliland aad iyo aad bay u cambaaraysay dhibaatadii iyo qaraxii ka dhacay waskay. Aad iyo aadna waxaan u taageeraynaa oo nusag taageeraynaa madaxweynaha Uhuru iyo xabdaxada ICC-du wado. Waxyaabaha badan aan ka wada hadalnay waxaa ka mid ah taraafikii Soomaaliland oo ah mid aad iyo aad degdeg u ah. Waxaanu rabnaa dowladda Kenya iyo dowladaha Jaarki inay si degdeg ah dowladda Soomaaliland hawsheeda ay u galaan. Dadka reer Kenya iyo shacabiga Soomaalilandna waa laba shacbi oo walaala ah. Markaa maanta waxyaabo badan oo aan wada qabsan doono aan ku wada hadalnay xagga la dagaalanka gegixisada, xagga dhulhalbadeedka, xagga dhaqaalaha, xagga tacliinta, iyo iskaashi fara badan oo aanu doonayno labada waddan inaan u samayno. Madaxweynuhu wuxuu martiqaad u fidiyey madaxweynaha Kenya inuu Soomaaliland yimaado, ayana waxay leeyihiin waxaanu doonaynaa inuu madaxweynuhu Kenya yimaado. Waxaanu doonaynaa cilaaqaadka labada waddan inay cilaaqaad jira qoto dheer oo wax wada qabsi dhamaysho dhexeeya.